حنونك ولا ليه ذا عدد دولار أو أن منيابلس ندرس كنا هاي غير قيبتوتنا سويدن أي دقيقين أن فاهمي كي تكلم عن ندرس كنا هاي منيابلس ذا عدد دولار مربتو أدنى قيب صنايا أن وح إذن كل عاي أنا أقحل ما هاي أنا قصلي طال نيروبي قصلي عيد وهاي سوماليا قصلي طال أنا قصناب شات كي فيسبوك كي الميديا هي عيد وأنا قصنا لو كقراي ما أركتين أنا قصلي معيدين صابتو أو حان وعيدينين أو نوعيدين وابحي أو قدان هذا وصان نقضي لكن معيدين ما إذن الله شهر قرين عيد عيد وأنا قصنا إذن ما بهم صابتو أه وقت أن فرحه ما يجرين ما إيه أن حل أن فرحه ضد ولا عليه أه أنا أدش على هاي درس أن كنا من يابلس أيار دبات جارتي and Facebook جاي واقو صار قري and ويل كسوري سوا صار دجاي and وان كهاد لا يقرأ الأهان لكن وحان إيش كمش قل صنعين إيش and lastly ما أنتوا و أربعة أربعة عدل الصار دافي أويل كسحمر لوقا شيء أربعة عدل الصار دافع أويل كس دبات دو إيجارتي إلا أربعة عدل الصار دافع إلا يا شلي طاله أنت أنا قرأ الكسو قرين وحان سكوت لا يجريني إن أنا الميديا بسوي قلين أو وح الله لا وحي أن حب هوس الرادي كرنا أما أن هوس حلن كرنا إن هوس حلنا أما أن وحي أن حب أما عوامات أن هوس الرادي كرنا هوس الرادي نو أردت وحي كم أرمي ويسي الميديا هان صار قلنا وكم أرمي ويسي إن أردت الميديا هلا نجو وعند الله العدة قصة الله شجعه وكم أرمي ويسي واحد عضي شافي عبد دولار أو ويليريسو بيبي أه from Sweden ah inoo asaga iyo hooyadii ay ka tagaan Sweden waxay tageen magaalada Muqdisho wiil yar oo Soomaaliyeed oo from Sweden oo qurbajoog ah horta qurbajoog ay waa la idin soo galay waxa la yiri geeridi galbeed laga sheego gundahaaga laga daya geeda balaayada la yiri markay adiga ka maqan tahay waxay ku maqan tahay walaalka maqal ma jiraa war ma maqashan ma maqlaysan waa maqsa mi maqsan maqal ma jiraa ha soo qorano ha ii soo qoro hada maqlaysan way codkayga dad maqlaysan ha ii soo qoro firdowsa thank you waxa thank you so much waxaan idii sheegaa waxa la yiri geeridi galbeed laga sheego gandahaaga laga daya balaaya inta aniga ka maqantaa horta hor waxay ku maqantaa cid kale wixii balaaya oo Ilaahay naga hayo qadarta ku dhacday raacdi dollar waxaan leeyahay Ilaahay dirtiis ugu sabra wax walba oo dhacay sabra leedii ka raba ilaahay qalbiga idin qabojiyo laakiin dulmiga leedii ku sameeyay ma aha mid aan ka aamusi karno een waxa dhacday walaalayaal Shaafici arbacadi la soo dhaaf inta may ku taala waaye markii wiilka dhibaatooda loo geysto oo la qasho lagu dilay xamar asaga iyo hooyadiisa Sweden-ka tagay xamar ay tageen wiil yar oo qurbajooga oo wadankiisii aaday hadoon rabo xeeb uu ku dabaasho hadoon rabo meel uu ku raaxaysto ku dalxiiso Bombas oo iman kara een wuxuu tagi karaa Tanzania uu tagi karaa المرايكن كو تيغي كرا ميسو ربو تيغي كرا او سيفو اه ويليار او قرباتشوغا او ودن كيسي حيسي هلو او قبا درتي سو ايدي ستراع حمر كدي اصغو اللي دتشوغا نين عيدا شاگان ايا ويليو اد نيسا عيدا كالله باينو كتر سيان اللي شاگي ايا ويلكاس اصغا ايا نينكا ايا نمان كالو اسلسو عدا وا اسكريا اللي قوليها نينكا او ويلكا افتا لقالي عيالكا قرباتشوغا سا اتقانان با قرباتشوغا عيالك سيو الله بسيفي عانا اونقانا دادكا دولمية معها waa murmaan markay murmaan uu iska kacay in Cabdi Dollar uu istaagay Shaafici uu iska dhaqaaqay inta loo soo istaagay aalugu yiri wariya say u dhaqaaqi kartaa say anagu cuno kula hadlaayo say u dhaqaaqi kartaa waa iska taqaanin ee xamare yaa waxay iska jecelihiin hadduu xataa uu dablayay hadduu xataa uu taraafiga jirka taagan xamar uu yahay wuxuu jecel yahay kaliya in loogu waco aniga xamar waa tagay dan laf kaliya in loogu waco wuxuu sameeyay cunug yaraa uu tikadaba tagu wuxuu yiri maxaad ii ignore garayna sawiraya anaa kula hadlaya saad u kacdo yiri markaasi uu wariyay isma naqaano ismana fahmayna iga dhamo markii hore xabalo iska soo jiray gacanta uga dhuftay kabacdina waa laga qabtay midida baynaada la dhaho oo ciidamada ay xirtaan midida baynaada la dhaho oo inta qaatay halkaas uga bilaabo ilaa gumeerka ku geeyay beerku sii dhexmarsiyay kiliyihiisii ma aragtay dhaawaca gaaray meel kasta caloosha waa aragtay suu u talayaa Shaafici Cabdi Dollar wiilkii meeshii aya ma aragtay in dhibaato ka dhacday ninka dhibaatadaas geysanay si abaa telefoonkaaga qoraalka ku soo gashay keenaysay si aan u akhriyo ninka dhibaatada geystay magaciisa iyo information kiisa waan raadinay ruuxaati waa dadaalnay iyo macal taliyihiisa iyo cid xukunta waan raadinay ninka dhibaatada geystay waxaa la yiraahdaa ninka waxaa la dhahaa Umarey Awkate
وحا أوتوغا إردا أيرا باركا مارينا جيد جيد لبهو مارينا جيد لبهو وحا لقها عمري أو كافي وحا أوتوغا إردا أيرا باركا مارينا جيد لبهو وحا أوكتر سيهي نبت سوغيدا وحا تليأو أه نل لبهو عبدقاني تالي أو هايستا إردا أيرا باركا أوضن وإذا كبسوا علنا إنفرميشن نبي آن هلمي أن راديني marka wiilka isbitaalka galo koomaha galay ninki meesha waa ka cararay ee askariga ahaa informationadii aan raadinay oo faamiligu ay raadiyeen aan idin sheegayaa ee si fiican ii dhageysta ninka waxa la dhahaa wiilka qasay waxa la yiraahdaa Umarey Okape waxa uu joogaa oo ka shaqeeyaa irida airport-ka Marina Gate qaybta la dhaho waxa uu ka tirsan yahay nabad sugida ciidamada nabad sugida waxa taliye u ah Cabdiqani Chaale oo haysta iridaha airport-ka oo dhan. Okay. Marka Shaafici markii la qashay oo kooma galay waa arbacada la soo dhaafay oo isbitaalka hooyadiis ay meeshii ma aragtay cid la ciirsado ku noqotay oo cunugeed isbitaalka maamada ay la gashay. En dad ehela ayaa damceen inay raadiyaan ninkii iyo information-kiisi waa lagu mashquulay waa la raadiyay ninkii. Ninkii waxaa la soo ogaaday arbaco wiilka dilay Khamiis bin uu iska shaqaysay oo airport-ka joogay. Okay, nimba nimba taliya waa marka ay xamar sa ogtiin Hebelow Cabdiqani Chaale oo ninka taliyihiisa ahan raadinay waa lagu mashquulay waa la raadiyay arrinta waa la wargeliyay waa loo sheegay waqti aan la geliyay wuxuu dhahay warqada soo sameysta anigu xamar dadka ayagoo inta dadka la qaso oo dadka la dilo haddana qofkii dhibbaha ahaa ee dacwada qabay in lagu dhaho inta soo mar xagga soo mar warqada soo samayso waxaan ku xirna keen dacwad soo furo adigu faamiliga waa dadaalay intii tabartooda ahaa wixii marba warqad lagu xiro marba warqad lagu xiro shalay maay daraada sheekada soo gaartay ninkii aan la xireynin adigu arrinta aniga markii la soo gaarsiiyay qayladhaan ma aragtay aad u dheeran diray xamar waxaan wacay cid allaal cidda isdhihi karay connection waa laga helayaa inay ma aragtay ninkii Cabdiqani Chaale la dhahayo inay bal weydiiyaan sababta uu ninkii u soo xiri la'yahay sababta Umarey loo soo xiri la'yahay in Cabdiqani Chaale la weydiiyo meelo dheedheer baan u marnay dad aan isdhahaynay waa connection fiican ay haystaan oo wax galay ka yihiin xamar oo mi aragtay dowladda waxbay ku jijiraan waa raadinay adigu dadkii marba mid saan u helaynay arrinta markaan u sheegnay qof kasta uu naxayasaan qalad waaye in mar hore la soo xiray eed Cabdiqani Chaale waa raadihayna hadday ka dhacee sidii loogu hayay arrintu waxay ku soo biyasubatay yesterday oo shalay ciid noo ahayd Nairobi ma ahee maalintii habeenkii ka horreeyay in hadalkii ugu dambeeyey ee nala siiyay uu noqday wuxuu yidhi Cabdiqani Chaale ciidaa la soo galay maantana waa soo mannahay horta ninku ha ciido qaatilkii Shaafici Cabdi Dollar qasay ha ciido Soomaaliyeey halkaasay horta xamar maree xamar waxay maree qaatil wax dilay in lagu yidhaahdo ninkii taliya u ahaa uu ku yidhaahdo ha ciido waa soo mannahay ciidna waa ku jirnaa ha ciido qaatilkii aa la rabaa in la ciidsiiyaa nin wax dilay aa la ciidsiiyaa sawirada Facebook-gayga ka aragteenna Shaafici Cabdi Dollar saa aragteena loo qasay yaa waa dhibane waa wiil yar oo wadankiisi soo booqday oo gardarro lagu qashay xataa waxyaabo badan aflagaada ah xataa ninkaas iyo maaragtay dadkii dacwadaas loo gudbiyo ka soo yeertay cunuga balwad ma lahaa iyo ee cunuga ma cabsanaay iyo cunuga saan ma ahaa iyo waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya xamar saas xamar hawsaasa ka socoto xamar saasay ku dambeysay waxaan rabaa marka halkaa inaan baaq uga diro kolay waa badbedelaan waxbay badbedelaan dowlad isku shaaqta xamar ka jirtay waxbay badbedeshay ninka koofi la dhaho oo wixii airport iyo immigration ku saabsan ninkii haystay ee koofi ahay anigu aan ku ogaa war mudane koofi oo ma lagu bedelay ma sabab joogtaa ninka koofi la yiraahdo ii sheeg madaxda oo ma lagu bedelay nin hadaan lagu bedelin oo joogto arrintan adigay kugu soo biyay shubatay way ku qusaysaa lambaroon adiga ayaa ah koofi iyo anybody oo quseeyo airport-ka iyo immigration-ka xukuumaha sida iftax saweeyo kale xataa xalay toole hadal aniga aanan hubin ayaa ma aragtay lii sheegaya laakiin waa soo hubsanaya publicna waa ka sheegaya Cabdiqani Chaale ninka la dhahayo inuu Cabdi Fitax Shaaway dadka u shaqaalaysiiyey oo uu ma aragtay keenay inuu ku jiro ayaa xalay xog ah laysiinayay ma huba laakiin taa ka weydiiyaa Cabdiqani Chaale yow haddii Cabdiqani Chaale taqaano Cabdiqani Chaale haddii taqaano wuxuu xukumaa Umarey oo ah qaatilka toogtay Shaafici Cabdi Dollar ee saa aragta u galay marka hadday koofi tahay iyo hadday Cabdi Fitax Shaaway tahay hadday anybody oo madax sheeganayo oo ka ah immigration-ka
iyo airborka qusay qusayso waxa idinka codsanayna arintan inaad meermeerisaan oo ciid ugu mashquulisaan oo leeska ilaa ma dhacayso ma dhacayso cunuga yar wada sharci ka jiru ka yimid Sweden oo ka imaaday een ilaahay ha u booqdo ilaahay ha caafiyo laakiin waxa idin sheegaa isxaan noomaada sameeynaa waxa kale idin sheegaa qurba joogtay waxa la yiri dhibaatada maanta hadii dhibaatada qof kale walaalkaaga ku dhacday aad aragto ku tasho inay kugu dhici karto adigana maanta wax xamar lagu qalanayo waa caruurta Soomaaliyeed ee qurba joogta ah marka qof kasta oo hooyo kasta iyo aabo kasta oo cunugaaga markaan xamar geyso waxa shaafici ku dhacay waa subaysa hadda sheer garay weyso hadda ka dhiidhi weyso hadda ka hadli weyso waa ifaanteena umalaynaya marka koofi iyo aftax shaawi iyo cid walba ee immigration iyo airborka ay arintoodu calashan madax ka ah oo meesha wax ka ah cabdiqani jaalle oo xukuma cumarey oo wiilka saa u qashay wuu diiday inuu soo xiro cumarey muhiimadda cabdiqani jaalle laga rabo waxay ahayd inuu soo xiro cumarey very simple inuu soo xiro laakiin in la yiraahdo ha ciido qaatilkii ha ciido in la dhaho waa ayaan darada hadda nahaysata waa inaan soomaaliya rajo badan aysan ka soo socon waa in ma aragtay maalin ilaahay keena maalin maalinta ka dambaysa aad ka niyad jabayso xamar sometimes waxaa is leedahay war ilaahu maa ehelkaagii aabbahay walaalahay hadda banaadaan ilaahu maa xamaro dhanba dhulka maydaso calashan way kugu kalifaysaa marka aragta cadaalad darada ka jirto xamar dambabayaana dib loo arkine ilaahu rabbi maa dhulka la goysid way kugu kalifaysaa wayna ku gaarsiinaysaa marka waxaan idiin sheegayaa reer muqdisho inta aad cadaalad daradaas fiirsanaysaan oo noloshiinu aysaa tahay horta ha sugnina inaad nolol heshaan inaad raaxaysataan inaad ma aragta xamar ay isbedesho ha sugnina hana u fadhinina heerkaasay maraysaa waxaan leeyahay cid allaale cidda arrintan ay qusayso waa inay ka soo hadasho videogaygan waa inaad sheer garaysaan waa inay cid walba ay qusayso koofi oo kale hadda aan magiciisa sheegay shaaway kulli waa inay gaarto waxaan idiin qarina malaha arrintu waa taasaha intaa isku dayi karna inaan miidiyaha aan ka wareegno oo arrinta aan hoos u raadinana waa u raadinay inti karaankayga aana faamiliga waa la dadaalay cid walban connection ka hayaan wacay ilaa hadda wax kasoo naas cadaanaya male resultigii wuxuu noqday iyo jawaabtii qaatilkii ha ciido cumarey ha ciido ha ciido waa saa soomahan waa inuu ciido soomahan qof halka ay tumidi uga bilaabay xabad ku bilaabay markii laga qabtana tumidiyeeyey ya uu koomo ku jiro wiilkii ee faamiligaas oo ma aragta meeshaas ay wax ugu miciina faamiliga ay waayeen oo layska daba wareejiyey oo warqada lagu xujeeyey oo waxaan loo joogin lagu xujeeyey markii dambena jawaabteedu noqota ha ciido soomaaha soomaahan waaye waa isu joognaa reer muqdishow videogan sheer gareeya waa idin salaamaa inta samaha jecel kore allah ka dhigo ree cabdi doolarna waxa idin gaara waa ka xumahay aadan uga xumahay shaafici waa walaalkeey oo kale aadan murugta idinla qaybsanaya shalay toole aniga ma ciidin meelaan ciid ku soo qorayna malaha waxaa arkaaya dad badan oo baraha bulshada ka mid a oo qaarkood aan wargeliyey guddi doorasho iyo waxinay soo qurqurayeen ay ka hadlaayeen qaarkood inay ma aragto waxyaaba aan necessary ahayn inay ka hadlaayeen marka maybe anugu dad badan oon ku tashtaajiro oo anaba hadday arrintan ka hadlaan ila karkarin kara oo meel fiican gaarsiin kara laakiin ciidna way soo gashay dadkiina qaarkood waa family waqtigii waa kala duwan yahay yurub oo kale aada u kala duwannahay cid kasta oo public figara oo aan ma aragtay gaarna ula hadlay habeen hore oo aan sugayn arrintan ka soo hadasho iyo cid kasta oo wax gala waxaan rabaa in arrintan ay ka hadlaan ay sii gudbiyaan murugadan aan la wada qaybsano kulligan insha allah ree cabdi doolar waa idin salaamaayaa ii sheer gareeya arrintaas waxaan filayaa insha allah inuu baaqeenu uu gaaro dowladdan isku sheegtuna ay wax ka qabato saasaan rajaynaynaa waa idin salaamaayaa in badan sheerta igu qabta.